Itoobiyaana madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubna sarsare oo ka tirsanaa maamulkiisa ayaa la soo taagay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixintaasi waxay noo eegayaa wariyaheena Caydaruus Maxamuud Iimaan. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubna kale oo ka tirsanaa maamulkiisa ayaa saaka maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya la soo taagay. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar dambiyo ay ka mid yihiin ku tumasho xuquuqda aadanaha, ku xadgudub awoodeed, iyo inuu ka dambeeyay bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka Itoobiya. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdi Jamaal wasiirkii wasaaradda cadaaladda, Raxma Maxamed wasiirkii hore ee haweenka iyo caruurta, Ibraahin Mahad wasiirkii waxbarashada, iyo sidoo kale Ibraahin Maxamed Mubaarak gudoomiyihii magaalada Jigjiga, Cumar Cabdi madaxii siyaasadda xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, iyo xubno kale. Lama oga inta ay qaadan doonto maxkamadaynta Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulkiisa. عيد روس إيمان RTN نيروبي.